maxay tahay halista cusub ee geeska Afrika? Hunguriga Abiy Ahmed ee dhinaca badda waxa uu haadaan ku riday mustaqbalka 120 milyan oo Itoobiyaan ah. Awoodda militariga Itoobiya iyo Eritrea kuma ku guuleysan kara dagaalka halistiisa leh ee geeska Afrika. Generaalkii hogaaminaya dagaalkii Badmewar waxa uu ku goodiyay in dagaalkani uu rogi doono qariirada geeska Afrika. Haddaba yaa adkaaday dagaalkii 2 sano ee Badmewar kaasoo dhacay sanadadii 1998 ilaa 2000 ee u dhaxeeyay Itoobiya iyo Eritrea. Sheekadan ayaan ku eegi doonaa dagaalkaasi oo ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu dhimashada badnaa geeska Afrika, hub urursiga iyo colaadda mar kale ka qarxaysay Itoobiya iyo Eritrea. Muuqaalkana sii faafi. Taariikhdu markii ay ahayd 6 May 1998 magaalada Badme ee ku taalla xuduudka Itoobiya iyo Eritrea u dhaxeeya waxa soo dhaafay ciidamo Eritrean ah oo u abaabulan dagaal qoto dheer. Badme oo ku taalla gobolka lagu magacaabo Gashka Barka region waxa markaasi sheeganaya Eritrea. Itoobiyana markii ay maqashay in gudaha ay u soo galeen ciidamo Eritrean ah waxay ku dhaqaaqday duulaan ka dhan ah Eritrea. Toddobaad kadib oo ku beegneed 13 bishii May ee isla sanadkaasi, ciidamada Itoobiya oo lagula soo balamay weerar buuxa oo ay ku qaadaan Eritrea ayaa soo buuxdhaafiyay magaalada, waxaana halkaasi ka qarxay dagaalkii weynaa ee lagu hoobtay kaasoo socday ilaa sanadkii 2000. Eritrea waxay markaasi xor ahayd 5 sano oo kaliya oo dawlad jirta oo dunidu ay aqoonsan tahay u taagneed. Sanadkii 1993 ayayna ka go'day Itoobiya. Tan iyo markii ay Itoobiya ka go'day ilaa iyo haatan, Eritrea waxa madaxweyne ka ahaa Isaias Afwerki, halka dhanka Itoobiya uu dagaalkaasi ku hogaaminayay ra'iisul wasaarihii Tigreega ka dhashay ee Meles Zenawi. Dagaal taariikhda galay oo ka qoto dheer kii xornimada ay ku soo xoogsatay Eritrea ee 1993 ayaa geeska Afrika ku dhuftay. Tirooyinka dhabta ah ee ciidamada labada dhinac ka dagaalamaya lama oga, laakiin waxa uu ahaa dagaal leh dhul iyo cir. Waxa uu ku baahay caasimadaha Addis Ababa iyo Asmara iyo guud ahaan gobolka ilaa Soomaaliya xataa uu saameeyay sida warbixinada ku xusan. Dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee la xasuusto waxaa ka mid ah weerarkii 5 Juun ee 1998 kaasoo ahaa weerar ciidamada cirka ee Eritrea ay ku dhifteen dugsigii magaalada Mekelle ee gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ku dileen 100 arday iyo macallimiin isugu jira oo ku heeb ahaa ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Itoobiya Meles Zenawi. Wajigii hore ee dagaalka, Eritrea ayaa la wareegtay dhammaan magaalooyinka Badme iyo dhulka ku hareereysnaa ee xuduudka ahaa, taasi oo Itoobiya dhirbaaxa ku noqotay. 22 Febraayo sanadkii 1999 hal sano markii uu socday dagaalka, Itoobiya waxay qaaday weerar military oo baaxad leh si ay dib ugu soo qabsato magaalooyinkii laga qabsaday, balse afka ayaa ciida loo daray mar kale. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay, waxaana dhanka Itoobiya laga dilay in ku dhow 100,000 oo ciidamada Itoobiya ah oo ay u sii dheer tahay dadka rayidka ah ee kaga dhintay. Waxa intaasi sii dheer dhulka ku yaalay xuduudka labada dal ee muranka dhaliyay in loo xugmiyay Eritrea. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague ayaana amartay in Itoobiya aysan ku dhawaan karin xataa ilaa sanadkii 2018 markaasoo Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu aqbalay oo uu saxay in dhulka xuduudka ah ee Badme ay ku jirto in ay leedahay Eritrea, taasi oo xaqiijisay guuldaradii Itoobiya. Saacadihii u dambeeyay ee Dorad waxaa soo shaacbaxay wacaal sheegaya in mar kale ay dagaalami karaan Itoobiya iyo Eritrea. Abiy Ahmed iyo Isaias Afwerki oo xulafo ahaa sanadihii tagay ayaa isku maandhaafay hunguriga Abiy Ahmed ee badda iyo heshiiskii Pretoria ee lagu soo gabagabeeyay dagaalkii Tigray. Gobolka Tigray ayaa u muuqda inuu noqdo meesha qarxisa dagaalka Itoobiya iyo Eritrea. Dagaalka ayaa la filayaa in uu noqon doono mid qaabeeya qariirada gobolka. Itoobiya waxay ku wanaagsan tahay dhinaca cirka iyo diyaaradaha droniska ah, laakiin Eritrea waxay haysataa hub casri ah
iyo rag dagaalyahano ah iyadoo sidoo kale ay kasii faa'iideysan karto qalalaasaha ka jira gudaha Itoobiya. bal adigu aragtidaada hoos nagu la wadaag muuqaalkan ilaag saar oo sii sheer gare